kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah Cumar Filish oo fashiliyay qorshe xilka qaadis ah oo ay la damacsanaayeen Dhimul Jadiid khilaaf ka dhex qaraxay Xasan Sheekh iyo Rizal Xamse oo bannaanka yimid ciidamo gaar ah oo howlgallo ka sameeyay Muqdisho iyo dowladda Ingiriiska oo lacago fara badan ugu deeqday tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku bilownay Cumar Filish ayaa fashiliyay qorshe xil qaadis ah oo ay damacsanaayeen kooxda maamusha talada dalka ee Dhimul Jadiid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa ah magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa markii ugu horreysay si cad uga hortagay qorshe damacsanaayeen kooxda Dhimul Jadiid oo ay doonayeen in ay ninkan xil qaadis ku sameeyaan oo booskiisa ay geeyaan shaqsi ka tirsan Dhimul Jadiid oo doonaya in nidaamka Cashaq Maxamuud uu ku shaqeeyo guddoomiye Cumar Filish ayaa laga soo xigtay in tiro dhowr jeer ah loo keenay warqadda iscasilaadda iyo inuu shaqada ka tago hase yeeshee isagu uu si cad u sheegay inuusan ka tegeynin shaqada gobolka maadaama marka loo eego awood qaybsi ahaan beeshiisa ilaha gobolka Banaadir iyo in uusan doonaynin in shaqsi kooxeed uu ku beddelo xil gobolka maadaama uu yahay xil Soomaali si gaar ah beesha Muddulood u dhexeeya guddoomiye Cumar Filish ayaana isugu yeeray gabi ahaan in shaqaalaha gobolka Banaadir iyo xitaa odayaasha dhaqanka ee gobolka aysan qaadan awaamirta gobolka aan ahayn ama kuwa ka yimaada madaxtooyada ay iska diidaan waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in guddoomiye Cumar Filish uu si weyn uga hortagayo qorshaha lagu doonayo xilka qaadista ay ku sameeyaan kooxda Dhimul Jadiid oo u aragta inuu yahay shaqsi ka haraya nidaamkii farmaajee nabadii nolol oo looga sida ugu titicsaday Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa guddoomiye Cumar Filish waa siyaasi meel adag isamakana aan qirsanna fikirkii siyaasadeed ayaa si cad ugu sheegay Dhimul Jadiid in dagaal uu ka xigo in gobolka uu wareejiyo dhowr jeer oo la isku dayay xalka laga qaadana waxaa caqabad ku noqotay Dhimul Jadiid in qallaaso ku dhaco arrinta gobolka oo dhiig ku daato waana sababta keentay in dib loo dhigo haddana waxay wadaan wada hadallo odayaasha Muddulood ay ugu raadcinayaan in booskaas la geeyay Yuusuf Madaale oo horoo soo noqday guddoomiyaha gobolka ama Muungaab sida xogta la helayo ay muujinayso hase yeeshee guddoomiye Cumar Filish ayaa taa beddelkeeda diidan in isagu baneeyo shaqada gobolka isagoo difaac weyn ugu jira in kursigiisa uu ilaashado maadaama kooxdiimeedka dalka maamusha ay doonayaan in nin iyaga amar qaatalkaas ay geeyaan Cumar Filish ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu diyaarsaday ciidamo fara badan oo aad u hubeysan kuwaas oo jooga xarunta gobolka iyo xitaa guriga uu ka degan yahay agaarka madaxtooyada Soomaaliya taasoo markale ku muujinaysa inuu hor istaagsan yahay qorshaha xilka xayoobinta Cashaq Maxamuud tiimkiisa ay wadaan dhinaca kale guddoomiye Cumar Filish ayaa kulan gaar ah la qaatay guddi ka socday dalka deegaanka ee wadada Buluxubay iyo rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo maamihii la soo dhaafay ku hawlanaa qiimeynta xal u helidda dhibaatada soo noqotay ee ka jirta wadadaasi kulankan oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanabore ayaa duqa Muqdisho Cumar Filish waxa uu faray in si degdeg ah maalmo soo socdaahay looga howl bilaabo in xal waara lay gaaro wadada Buluxubay maadaama ay ka mid tahay wadooyinka ugu mashquulka badan ee caasimadda Soomaaliya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yiri dowladda hoose ee xamar si gaar ah ayay ugu murugsan tahay dhibaatada uu biyaha roobka u geysto wadada Buluxubay oo ah wadda muhiima waxaana mar walba ku mashquulsannahay in xal waara oo degdeg ah u helno wadadaas ayuu yiri maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka howlanaa xal u helidda goobaha biyamareennada ah ee caasimadda si xilliyada roobka aysan wadooyinka magaalada Muqdisho biyo u fadhiisan dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa lagu eedeeyey inuusan weli bixin lacagtii mushaaraadka shaqaalaha gobolka bishii lasoo dhaafay ee Julaay isagoo hadda u diyaar garoobaya dagaalka xilki qaadistiisa Cumar Filish ayaa saxiixiisa waxa uu hor istaagay shaqaalaha mushaarkooda qaadan lahaa ismarkaana ay sheegeen in kira iyo waalid ay ku xiriiraan iyo caruur lacagtaasina ay u baahan yihiin in guddoomiyaha gobolka uu fasaxo balse Cumar Filish ayaa la sheegay in khilaafka kala dhexeeya Dhimul Jadiid awgeed ay sababtay in uu dib u dhigo howlo badan oo gobolkan uu qaban lahaa maadaama ay isku dhagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiimeedka Dhimul Jadiid oo dagaal siyaasadeed weyn uu kala dhexeeyo dhinaca kale Rizal Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda ayaa markan bannaanka u soo baxay xilli xogta la helayay tilmaamaysa in Xamse uu si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku raaligelinayo inuu shukur warsame
ra'iisul wasaaraha Xamse ayaa aad u bahday inuu shaqo warsame, isagoo xitaa hoos u dhigay awoodihiisii shaqo iyo wixii u xil sarnaa, taasoo mar kale ku muujinaysa in Xamse dagaalka dhab uu ka yahay basaas Sheekh Maxamuud arrinta uu qaboojinayo. Hase yeeshee, Xamse ayaa taas wixii ka dambeeyay waxa uu cuqdadii ciil u qaaday Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu uga heliyay nin ay isku beel ama isku cid yihiin. Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa hadda ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana u kala jabeen xisbidiisa Saddex Mujaahidiin laba garab, kuwaasoo kala ah garab Xamse hogaaminayo iyo garab Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Siyaasad xumada ka taagan madaxtooyadana waxa ay saameyn iyo curyaamin weyn ku noqonaysaa howlaha shaqo ee xukuumadda iyo barbin looga wanaagsan ee xukuumadda Maxamed Cabdi Barre ay ku tallaabsatay, iyadoo hadda u muuqatay in koox kale oo dumarjiid ay hortaagan tahay in qorshaha xukuumadda dan qaran ay hirgasho. waxaana Xamse uu si cad u dalbanayaa in la madaxbannaaneeyo howlihiisa shaqo ee xukuumadda iyo in la siiyo fursad uu ku hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya, balse cunaha iyo lugaha looga dhigin, taasoo ahayd hadalku ka xanaaqay Sheekh Maxamuud barnaanka noo saartay khilaafka culus ee ka dhex qaraxay labada oday. Hadda khilaafkooda xal looma helin weli, buuq siyaasad weyn ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska ayaa lacago fara badan ugu deeqday tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli Soomaaliya dhismaha ciidanka markan ay kor u soo qaadayso. arrintan ayaa noqotay mid si weyn loogu bogaadiyay dowladda UK. dowladda UK ayaa ku dhawaaqday 2.3 milyan oo lacagta waddankaasi ah oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya, taasoo qayb ka taageerada dhinaca amniga ee Soomaaliya. safiirka UK ee Soomaaliya Katie Foster ayaa taageeradan dhaqaale kaga dhawaaqday kulan ee Muqdisho kula qaadatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. UK ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeynaysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay loogu faratanka mas-uuliyadda amniga ugula wareegaan howlgalka nabadsugidda ee ATMIS la yiraahdo. wasiirka ciidamada UK oo bishii May booqasho ku yimid Soomaaliya wuxuu sheegay inay xoojinayaan dadaallada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasilnida gobolka iyo dhismaha amniga Soomaaliya. wasiirku wuxuu sheegay in UK ay ka go'an tahay inay gacan ka geysato xasilnida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, balse maaraynta lacagahan iyo qaabka ciidanka loogu kala maaraynayo ayaa ah mid dadka ugu culus ee ka taagan tahay. xilli la aaminsan yahay in dowladda hadda jirta ay si weyn u curyaaminayso dhaqaalaha dalkan, iyadoo hadda hela leeyahay inaysan doonaynin in dowladda Ingiriiska ay gacanta ugu wadageliso go'aanka maamulka lacagaha, balse iyadu ay maamulayso lacagta iyaguna ay keeseen rajadkii wax loo maalgelinayo. ugu dambeyntiina, xukuumadda Soomaaliya oo hore u sheegtay in ay halbajbaari doonto qorshaheeda dagaalanka Al-Shabaab ayaa hadda bilowday howlgallo culus oo shabaabka loogu tagayo meelaha ay ku howlgalaan. sidoo kale, taliska militariga ayaa laba jibaari weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab kuwa oo buuqaal askari looga laayay, iyadoo diyaaradaha Mareykanka ee wax duqeeya ay wadaan beegsiga howlgallada Al-Shabaab. madaxda maamul goboleedada ayaa iyana dhankooda wada weeraro culus oo ay ku qaadayaan Al-Shabaab ku dhumaalaysanaya deegaanadooda sida Hirshabeelle oo guulo ka gaartay iyo galmudug oo hadda bilowday. sanadka ugu horreeya ee dowladda ayaa qorshuhu yahay in shabaab dalka laga saaro sida Sheekh Cabdi Maxamuud, balse lama oga inuu hirgeli doono qorshaha howlgalka Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. guud ahaan saaxiibyaal wanaagsan, intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.